bsmillahi amaan axiim asalaamu alium wraxmat llhi wbarakatuhdhammaanba hyaarta hawada nagala socotay kusoo dhawaad dawadayal warbixinaan uga hadlayna haduu ala idmo wararkii udambeeyey magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool halkaasi oo weli ay soo gaarhayaan garaado iyo waxgarad kasoo jeeda beelaha dhulbahante iyo fiishini magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka sool ayaa ay gaadheen garadada iyo dadka beelahaasi kasoo jeeda ee waxgaradka ah waxaana dhammaanba buluug laga dhigay magaalooyinkaasi dadkii ugu tirada badnaa ayaana isugu soo baxay laascaanood iyo meelo kale ciidamo ayaa ku jira dadka la arkayo faahfaahin ayanu ka bixin doonaa haduu alla idmo garadsoe ayaa isaga si weyn loogu soo dhaweeyey magaalooyinka ai cadeeye iyo weliba magaalada caasimadda ee laascaanood faafaahin dheeraada ayaynu arimahaasi ka bixin aduu alla idmo asugaas kosaar oo kamida madax dhaqameedka somalilan kana soo jeeda beesha madaxweyne muuse biixi ama ugaaskeeda ah ayaa waxa uu sheegay in aan la aqbalaynin in magaalada laascaanood u ama u ka babado calanka buluuga a ee soomaalia iyo calankalatoona islamarkaasina calanaanka a calanka somalilan laga aqbalan waliba waxasheegay in dowladu ataayitallaabo ka qaado laascaanood fafaahin ayanu arimahaasi oo dhan ka bixin doona dhinac kale warkeena waaad ku mali doon wayaabaa loogu tagay dhulkii laga qabsaday kooxda a-habaab qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena ku mali oon tarih waaa ku beegntaay janaranada waaanasoo gelasa nimo isniina ku soo dhowaada daawadayaal warkaasi oo faahfaahsann haddaynu ku socodno magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool waxaa soo gaadaya garaado iyo waxgarad kasoo jeeda beelaha dhulbahante iyo fikishini kuwaas oo ka imanhaya meelo kala duwan oo dalka iyo dibadiisaba ah weli magaalada waxaa kasoconhaya shirarka la doonayo in meel lagu saaro ama dhinac loo jaheeyo masiirka dadka ku nool gobolada s oo ay ugu tunreen yihiin beelaha dhulbahante ayna weheliyaan fikishini iyo gabooye waxaana odayaasha iyo waxgaradku ay sheegayaan in aysan aqbalaynnina mid ahaanshiyaha somalilan isla markaasina go'aankooda kama dambaysta ah iyo maslaxadooda sida ay u arkaan oo aan gabasho lahayn ayagu ay ku dhawaaqi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan magaalooyinka ari cadeeya iyo lascaanood wufuudyo iyo garaadyo kala duwan ayaa gaadhay garaadada ayaana si weyn loogu soo dhaweeyey gebyahaanba magaalooyinkaasi ayaa buluug laga dhigay waxaa la suday calanka soomaaliya kumanaan iyo kumanaan dad ah oo ku labisan calanka soomaaliya iyo midka khaatuma staite ayaa isugu soo baxay magaalooyinka waxaaa la bedelay goobaha bulshadu ay isugu yimaadaan iyo meelaha calaamadaha magaalooyinka gaar ahaan magaalada lascaanood oo lagu xardhay dhammaan calanka soomaaliya iyo calanka kale isna buluuga faras kale ee khaatuma staite dhalinyaro iyo odayaal ayaa isugu soo baxaya meelo badan iyo weliba dumar waxaana ay sheegayaan inay ku faraxsan yihiin tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada kasoconhaa magaalada laascaanood iyo magaalooyinka kale xisad iyo xamaasad xooggan ayaa laga dareemayaa magaalooyinkaasi beelahani ayaana u muuqda in ay qaateen qorsho kaasi oo ah mid adag mid ka mida garaadada soo gaadhay magaalada laascaanood ayaa waxa uu yidhi waxaaba bisinkagu simannoon lagu soo gaaanin qofkii ka leexda wadada aynu hayno dhalinyarada waxa una yii anigan haddaidinla hadlaya ee garaad sooe ah hadii aan ka leexdo wadadala igu talagalay lamida igu jiida oo iga tallaabaqaada qofkii kale ee asaguna markaas leeaho samedu a garaad cabdirasaaq garaadsoofe iyo wafti u hogaaminhayo waxay soo gaaeen magaalada laascaanood dadweyne aad u tira badan oo sucuur farxadeed ay ka oo ku labisan calanka soomaaliya iyo midka khaatuma state ayaa soo dhaweeyey ilaa iyo shalayta magaalada laascaanood iyo magaalooyinka kale waxaa la arkahayaa iyada oo dad faraxsan oo aad u tiro badan ay iskoogu soo baxayaan wadooyinka waxaa weli xidhan goobaha waxbarashada iyo shaqooyinka intoodii ugu badnayd dadkana waa dad xamaasad aad u xooggan laga dareemayo islamarkaasina doonaya in qorshahooda uu meel maro oo aan la leexinin sida dadkaasi ayagu hadda maslaxadooda ay u arkaan ee ay u socdaan odayaasha soo gaadhaya magaalada ayaa dhammaantood sheegahaya in dadkan waxa ay ku faraxsan yihiin ee ay doonayaan loo meelmarin doono aysanna dhici doonin in si aysan bulshadu ku qanacsanayn la isku dayo in masiirkooda loo leexiyo inkasta oo ay joogaan magaalada laascanood mas-uuliyiin ka tirsan somalilan haddana waxay u muuqataa in aysan jirin cid la hadlayso iyo wax laga weydiinhayo arrimaha ay doonahayaan dadkani in loogu go'aamiyo masiirkooda xataa kuwa kasoo jeeda beelaha magaalada ku shiirsan ayaa iskniman magaalada iska dhex adhiya wax u suurtgalana ma san jirin cid ay la hadlaan oo usoo joogsato oo fiicana lama sheegayo xataa hadii lala hadlo arimahan yg ayaa gaaay inat cabsaanian dadkwa laga abto ba ka cabsanin oo gaanado maadam odhainyaro xataa qaarkood a hubaysanyihiina magaalooyinka hareerhooda iyo agagaarkoodaba joogaan adii ay noqotoynayse tartiiba wax la isugu sheego sidaan weerarka ku helayna waa ay dhacday odayaasha qaarkood in ay la kulmeen laakiin ma aysan u suurto gelin sidii ay doonahayeen ilaa iyo haddana shirarku waa ay soodaan go'aanka kama dambaysta ana laguma dhawaaqin garaad jaamac garaad cali oo ah garaadka guud ee belaha dhulbahante oo labada kun iyo toddobadii ka tegay magaalada laascaanood ayaa maalinimada berito oo isniin hadduu alla idmo magaalada ku soo wajahan waxaana laga dareemayaa diyaargarowga soo dhoweynta garaadka maantana waxaa la soo dhoweeyey garaad cabdirasaaq garaad soofe shalayna واحد لدينا دويي garaad muhtaar iyadoo intaasi oo dhan ay la socdaan garaado iyo waxgarad kale oo bulshada digaanadaasi ah go'aamo kama dambays oo masiria ayay u badan tahay in lagu gaari doono magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool muqaalo iyo sawiro qurux badan oo xamaasad iy ka muuqato ayaa baraha bulshada lagu baahinayaa dadkan ayaana shaqooyinkoodii gaarka ahaa iyo waxyaabihii ay hayeen oo dhan faraha ka qaaday ilaa iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhan ayaaba umuuqda in wax kasta oo nolosho

kaar ka mid ah waxgaradka odayaasha ayaa sheegaya inaysan suurtagal ahayn ina lasii dhowrto dhaqdhaqaaqyada ka soconhaya magaalada laascaanood ugaas koosaar waxa uu ka mid yahay madax dhaqameedka somalilan gaar ahaan kuwa ka soo jeeda beesha madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi oo saaka warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa waxa uu ku taliyey inay tallaabo adag laga qaado laascaanood ugaasku waxa uu sheegay in gobolka sool uu ka mid yahay somalilan lana wada dego waxa uuna sheegay maadaama oo ay laascaanood iyo sool kamid tahay somalilan qabiil gaar u degana uusan jirin waa sidaa asaguuu sheegaye lama oggolaan karo in calanka soomaaliya iyo calamo kale oo aan la aqoonin laga suro dalkan waa loo soo dhintay waa loo soo dhammaaday in hadda si ciyaar ciyaar ah lagu sameeyo waxaan la aqbali karin waxaynu qaadan karna ma ah sidaas waxaa odanhaya ugaas kosar oo kamida ugaasyada somalilan waxaana la sheegay inuu kasoo jeedo beesha madaxweyne biixi ugaaska uu ku dheeraaday hadalka ku aadan laascaanood iyo waxyaabaha kasoconay waxaana laga dareemayy inuu aad uga damqanhayo calanka somalia blugaah ee laascaanood iyo meelo kalo la suday iyo weliba calanka khatuma std waxa na sag qabaa ka ugaaaanin ada awood militeri isla markaasina oday iyo cid kasta oo markaasi wada qorsho dhinaca somalilan aan ahayn inay laga tallaabo qaado oo laga dhigo wax la dilo wax la qabto iyo wax baxsada islamarkaasina gacanta somalilan dib loogu soo celiyo magaalada laascaanood maamulkeeda iyo weliba deegaanada kale ee dhaqdhaqaaqyadu ay ka jiraan dhinaca kale weeraray kooxda al-shabaab maanta duhuradii ku qaaday aqalka dowladda hoose ee magaalada muqdisho ayaa la sheegay oo dowladdu waray hadda soo saartay ay ku sheegtay in lasoo gabagabeeyey waxay dowladdu sheegtay halkaasi in ay ku dhimatay shan qof oo shacaba tiro kalena ay ku dhaawacantay kooxdii weerarka halkaasi ku qaaday ee gudaha u gashayna dhammaantood la wada deleeya intaasi didaawadayaal sidaasi aynu ku dhaafno dhinaca iyo soomaaliya deegaano badan ayaa laga qabsaday kooxda al-shabaab waxyaabaha loogu tegay dhulkii laga saaray bal al-shabaab ayaynu fiirinayna warbixin ku aadan kooxda al-shabaab waxaa laga saaray magaalooyin waaweyn oo taariikh fog leh oo ku yaala galmudug iyo hir shabeelle saddexdii bilood ee lasoo dhaafay dhowr iyo toban sano ayay ka talin hayeen deegaanada laga bixiyey waxa ayna qaadi jireen oo ay ka qaadayeen dadka lacago joogto ah oo kuwaasi oo leh dhowr weji oo aan hal nooc ahayn ummadda deegaanadaasi ku nool waa ku qasbanaayeen in ay aqbalaan amarada kooxda laakiin dilka ay soomaali ku hayaan marka laga tago waxa ay dad badani isweydiinayaan maxay al-shabaab ku siyaadiyeen dhulkii ay maamulayeen wakhtiga fog oo gaadaya dhowr iyo toban sano al-shabaab waa diideen hay-ado caalami ah in ay tagaan dhulkii ay ka talin hayeen sidoo kalena dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyadana midna ayagana ma aysan tegi karin si deegaanadaasi looga fuliyo adeegyo waxtar u noqon kara bulshada ku nool dhulkaase degmada aadan yabaal xarardheere iyo ceeldheer waa tusaalaha dhabta ah ee lasoo qaadan karo marka laga rabo in laeego marka la rabo inay la eego xaalka dhulkii ay muddada fog maamulaysay kooxda al-shabaab kal hore baaris caalami ah ayaa lagu sheegay inay lacagaha ay kooxda al-shabaab sannadkii ka uruursato meelaha ay iyadu ka taliso iyo meelaha ay dhuumaasha ku joogto in ay ka badan tahay canshuurta gudaha ka soo gasha dowladda federaalka ee soomaaliya laakiin lacagahaasi laguma celin deegaanadii laga qaaday waxaana shan iyo toban sano kadib la dultegey dhulkii ay kooxda al-shabaab haysteen oo wax horumar ah aan lagu siyaadinin oo sidiisii ah taasi oo bannaanka keentay wararkii sheegayay inay madaxda kooxda al-shabaab ay lacagaha u adeegsadaan maalgelinno shakhsi ah oo ay jiraan dad lacagaha ugu shaqeeya oo jooga soomaaliya iyo weliba dalal kale oo afrika iyo caalamka ka mid a mushaarka ay kooxda siiso dagaalamayaasheeda ma badna lacagaha ay qaadana qayb waxaa loo adeegsadaa dagaallada iyo isqarxinta qaybna madaxda al-shabaab ayaa maalgeliya oo si shakhsi ah u adeegsada iyaga oo isticmaalaya gacan saddexaad oo aan laga shakisanayn ayay sheegeen warbixinnadii hore ee laga qoray kooxda arrintani ayaa hadda dhawowday markii la dultegay dhulkii ay shan iyo toban sano xukumayeen qaar ka mida al-shabaab madaxdooda ayaa hadda la sheegay in ay yihiin milyanneero waxyaabaha ay dowladda federaalk ah ee soomaaliya hadda baarayso waxaa ka mid ah dadka lacagaha ugu shaqeeya kooxda al-shabaab kembaniye waaweyn oo magac leh oo adiga iyo dadka kaleba ay ka adeegtaan ayaa la sheegay in ay al-shabaab leeyihiin oon la aqoonnin loona yaqaano uun kambaniye soomaaliyeede dhulka al-shabaab laga saaray waxaa laga diiday manhajka waxbarashada dalka waxaana lagu beddelay manhaj ay al-shabaab soo saartay kaasi oo rag iyo dumar u tababaran isqarxin iyo sidoo kale gaalayseen iskuulladii nidaamiga ahaa ayaa ku burburay dhulkii ay haysatay kooxda al-shabaab ee gobollada dhexe taasi oo si weyn u lumisay noloshii jiilalka deegaanadaasi ku dhaqan dhulkii ay kooxda al-shabaab ka telinayeen ee gobollada dhexe ma aysan haysanin isbitaallo dadka in ay aadaan xamar beledweyne dhuusamareeb ama gaalkacayo ayay ku qasbanaayeen marka no ay xanuunno imaadaan shacabka la ay lacagaha baadda ah kooxda ka qaadan hayso ma ayna awoodin inay kooxda ay, in ay, ay weyddiistaan wax lagu qabto ama ay weyddiiyaan wax lagu qabto lacagaha laga qaado mar haddii aysan heli karin wax adeeg bulsho ah kooxda garoomo ma aysan dhisin wadooyin ma aysan dhisin hal aragti shaqo abuur ma aysan ku soo siyaadinin bulshada dhulkii ay haysteenna waxa uu u muuqan hayaa kuwa hadda laga qabsaday e dowladda gacant a gacanta ay ku dhigtay in ay yihiin sidii lagu ogaa sagaashan iyo labadii taas badalkeeda kooxda waxa ay deegaanadaasi ka faa'iidaysay dhaqaalo iyo in ay maskax beddelaan carruurta ka dibna ay ku qanciyaan dagaal iyo isqarxin inkastoo kooxda al-shabaab dhibaato ay ku haysto bulshada soomaaliyeed haddana waxaa hadda bannaanka timid in aanay haynin fikrad iyo hal abuur maamul oo waxtar ku siyaadin kara nolosha bulshada soomaaliyeed dadka kasoo jeeda dhulkii kooxda al-shabaab xoogga ay ku haysteen muddo shan iyo toban sano oo aynu soo dhaafnay ah waxay maanta dareensan yihiin inay horumar ahaan ay ka dambeeyaan soomaalida kale ee deegaanadooda u diiday kooxda al-shabaaba shan iyo toban sanno oo dib udhaca fursadda qura ee maanta furan waa inay dalka la dhaafiyo kooxda al-shabaab si ganacsatada qurba joogta dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah ay ugu fududaato inay mashaariic horumarineed laga bilaabo deegaanadaasi dib udhaca weyn كلا كل ما يكون شان الشباب شن يطبعن صاروا وركننا أنت سأيوك يا وحي نبلان هدول لا وركننا يبرن شذي النكالي آدم السلام عليكم ورحمة الله وبركات